ضيبانا هايو ارضيبانا هايو وبحي ودنكانا هايو. بسم الله الرحمن الرحيم. ارضي واحنا نقول شو تفهم تريبا نبرني ان probability انه سعوني مركا عشر كيلو بس يسعوا مركا الكيما كسيو ضنا انك صوي تاع مركا معناتها معناتها كوباد لكن اذا مقال شابتر عصوبة بلا بدون هذا لك هذا شابتر كلا بس شابتر بينه أرسل الله شابتر كلا دمام بلا بدون معناته دمام هذا لنا مركا هل كواح نوسى مرسى إن دبين إيفنتس لا بد على أو أن يسكو حدناي أو كلام هذا حبنا مثلا if two events سداء لا بد على أر takes place email معناها لا بد على هذا ولا دعيان event A بعد هذا أيضو and is it depend بعد هذا أيضو هي بعد هذا B معناها they are occur in the same time هل وقت ما دعيان لكن they are different way كالدوين they are dependent كدبنا حلا probability كأي ده probability of A and B probability كأي ده يبي ده إيكو حلا مني probability كأي times probability كبي ده هل كا علامة أنت وحوي تاجن تهمر كا times إسقرو فش هل كنا واحد نهرو سوق هذا نوع خلا إيك probability of A or B أيهاي تاس واحد probability كأي ده plus probability كبي ده كهرنو سوق هذا نوع إيجاس or بوها or تونا plus بوشيعا كنا وا أنا أنت نوع بوشيعا محي إسقرو فش times بوشيعا waxa kale loo qadan karaa calaamada soo intersection la ila intersection waa dhextaal boqola this is called intersection or sets kale oo soo dhigta intersection intersection waa dhextaalada loo isticmaala waa isla mid istaneysan hadii loo qoro probability ga A lagu dhuftay probability ga B da halka xabad su'aalaha ku qoray midna su'aalaha si degan hadii loo eego eeg saduuq a box saxarad ba contains 5 red and 3 blue pens صدق قبل بك كومنت ولا بدا محد لا بدا كلر اي قلمات كو كومنت هاي شان قلين اور ريرا 5 ريد بينس 3 بلو بينس وهاكاس واخا وهي تراس وا ستيل قلين هذا اف 1 بينس سيلكت راندوملي هدي هل قلين لا لا سو بخو راندوم واخا هيد يدو لا اسكو باندين يو لا كلا سارين راندوملي لو لو سو بخو ار نوت ريبليسد دبنا لو علين هل اول واخا جرتي ريبليسد لكن ما انت وا نوت ريبليسد انت كد وين انت روا انت نوت ريبليسد بعد قلنا له ما علم أوفيرسو قال ما أنت سديت هاي صار لسكوتش رايا على قصو صار ميت على إنها كاس على دقيا له ما سوي علم تطبقس what is the probability of getting هذا بعدين هنا لبدا السؤال هو كشو أبينا توينا قرنا sample space sample واو حكوا كوبا يهمر كهني sample واحد كوبا تمام شو five red bands action قلنا as as five red إيو three blue bands iyo saddex lix saddex qallin oo buluuga halka bisan ku asana marka halka sideed qallin asana shan reera iyo saddex buluuga marka la isugu yeeyo state laakiin xasuusnaa maanta replacer balagay waxa kale oo la micna hadii aad aragto replacer ta ay waxyaabaha la doonayna xasuusnaato waxa kamida taa u dhigma hadii la yiraahdo without replacement waxa kale oo la mid ah remove it and not replace it waxyaabaha la cunay soo waxyaabahan soo noqono kale eating goob waxyaabaha la cuno and dhimashada oo kale waxyaabahan soo noqon ka mid tahay waa chemical reaction kale la mid tahay marka imika sheegan waa la qaaday laguma soo celin badagayna wax la probability ga labada qalinba ay noqonayaan red ee ku fiirso eeda waxa leena marka hore okay a and b eeda hore waxaan soo qaadaa probability ga fairest 1st waxa loo soo qaabiyaa 1st waa fairest 1st is a red qalin ka hore uu red noqonayo b na waa probability ga 2nd maxaa loo soo qaabin jiray second is red mar labaadna uu noqonayo red horta labada a iyo b waxaanu isticmaalnaa kaga eedu ku xawayaan waa red b duna waa sidoo kale waa red waa labadaba xare both are red labaduba ay red noqonayaan probability ga eeda ee imisa qalin oo red halka ku haysana how many pens are red shan qalin ba red marka shan ta qalin waxa weeyaan waa 5 divided by total of pens ko sideeda eerku dawa labadan isugu 3 plus 5 becomes an 8 oo sideed qalin hadan that's a fairest b da egg probability ga mar labaad qalinka labaadna uu noqonayo red qalinka labaadna uu red noqonayo markaasna waxa weey sidoo kale waa habad qallina ayaa shanti qallin mid ba laga saaray imisa hore marka marka 5 ka mid laga jaro 4 ba soo haray divided by tiradan oo ka baxay guud waa 7 marka they are 4 divided by 7
حبت قلنا تشانس كله هذي وقوا ويا شن قلنا باو سمان المد لقاته مد بلقاته أفر با سو هري ويا سيدو كرت أفر تي قلنا ركاها أو لو جاي صدق ذي بلوغها اسكو مثلا نقول يعني سبعة توتال كسبعة كحلقة سوكي من مكة this is a seven okay كدي من هذا probability ونقول يعني والله سكروف طيب probability of A and P أريكا and what times بوشيكا both are rare bands probability of A times probability of B A has 5 divided by 8 times kaasina waxa lagu dhufanayaa afar loo qaybiyo toddoba eeg bal halkana afar u qaybi waa laba halkana afar u qaybi waa hal okay markaad eeg 5 times 1 is 5 divided by labadan isku dhufo 14 ana waxa chance kale weeli karo laba qalin oo rada waa 5 divided by 14 this is probability of A and B kaasuba probability ga labaduba ay rar noqonayaan way halkana waxa wax ku qoran marka probability ga labadan ba waa red ay noqonayaan baa marka probability A waxaanu qaadanay first one is a red B dana waxaanu qaadanay second is a red way labada jareb waa casaan ba la doonayaa laakiin maskaxda ku hay maanta replaced battery waa laga saaray not replaced yani lagu ma soo celin maashi weeyaan and sida uu geed probability ga qalin cas lagu heli karo waa 5 divided by 8 probability ga ka lagu 5 shan qalin baa u siman way macnaheedu shan baa u siman in mid la qaad marka mid laga saaray meesha waxa soo haray waa 4 qalin baa soo haray 4 loo qaybiyay total ka 7 waa 4 iyo 3 di blue iyaga blue lama taamo wali waa sidoodii ta marka qaadida baan isticmaalaa formulada probability of A times probability of B waxa la mid probability of A times B labada tiro ku beddel 5 over 8 iyo 4 over 7 isku qaybi labadan waa 2 waxa ka sare waa 5 times 1 5 divided by 14 B dana ay ka daa B dana su'aasha labaad B dana waa 1 is a red and second is a blue marka tan waxa tirahda led eeda waxaanu qaadanaa probability ga red ka B dana probability ga blue labada red and blue marka waxa la leeyahay probability ga red ka lagu helayaa waa A iyo ama R iyo B bade waa isku mid probability of A waa shan qalin ba asas divided by 8 shan ba u siman macnaha oo loo qabay 8 8 waa total qalin maanta B dana waa probability ga blue ga oo B ya probability of blue blue ga imisa qalin ba blue ha waa 3 loo qaybiyo totalka oo 7 sababtoo ah mid baa laga saaray mid baa casaan baa marka tirada casaanka u fiirso waa 4 4 is a red afar baa red plus 3 blue 3 blue iyo 5 red they become a 7 3 plus 4 is a 7 kadibna waxa la leeyahay sidii hore kale probability of A and B waxay la mid tahay probability ga A times probability ga B da waxa weeye waa 5 over 8 times 3 divided by 7 waxa waxa isku qaybsanaya cross ma jiro labada sare isku dhufo they are 15 and this becomes a 56 that's the probability of A and B probability of A and B waa 56 divided 15 divided by 56 waa probability ga ta horena blue tahay ta kalena red tahay kana waa probability ga labaduba ay rar noqonayaan marka insha Allah iyagoo more details oo examples ka farabaday ma sii deyn doona kana waa kii koobaad waxyaabaha aan mar wada dhacaya ee laakiin kala duwan waxa laakiin xanisinaya hal hintis ay ku fiirsado qof walba dhageyso hadii uu hooseeyo kala duwan yahay waa la isku dhuftaa probability ga hadii hoosta ay kala duwan tahay waa la isku dhufanaya marmar bay dhacday iyagoo hoos isku mid tola isku dhufan laakiin imi hadda hoosta kala duwan they can multiply with each other labadooda waa la isku dhufanaya marka intaas adeegi doontaan insha Allah tirada gramka ay ku wasaynaa wixii doona halkaan ugu jeedo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh